أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتهاي مع السند كسو دوال ورقة صباح نمي أعلن سيدة ميديا وصباح نمي التلاتة أخذ أبو حساسي أي ناسو صعد فضلاً نلاتشوك حق حساسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما أوشا عيي حق تلحي التبان مليان أو لغو قاتيه الشيسكي شدال كيسلام مركاسنا داك تديك ودري دوهاني محمد عبد الله فرماجو hogamiyaha xisbiga dejiray xilibaan Cabdiraxmaan Cabdi Jakur warsamee oo ka hadlay heshiiskii uu wasiirka badroolka Soomaaliya u saxiixay shirkadda shidaalka baarta ayaa soo bandhigay xog hor leh oo ku saabsan lacagtii lagu kala qaatay heshiiskaasi Cabdiraxmaan Cabdi Jakur warsamee oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in shirkadda Coastal Line oo laga leeyahay dalka Mareykanka ay ka heleen xogta heshiiskaasi isla markaasina ay ogaadeen in lagu kala qaatay 16 milyan oo dollar taasina waa qiyaano waxa uu sheegay in 7 ceel oo ah kuwa ugu muhiimsan ceelasha shidaalka ee Soomaaliya lagu saxiixay min 2 milyan oo dollar taasi oo tirada lacagta ceelashaasi lagu kala qaatay ka dhigaysa 14 milyan sidoo kale waxa uu sheegay in dhinacyadii Soomaalida ahaa ee ka soo shaqeeyay fududeynta heshiiskaasi ay qaateen 2 milyan oo dollar tirada guud ee lacagta ku baxday heshiiskaasi ayaa ah 16 milyan oo dollar sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdi Shakur warsame isagoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku eedeeyay in heshiiskaasi oo door fiican ku lahaa isla markaasina ummada Soomaaliyeed aysan marnaba ka hari doonin wasiirkii waxa uu sheegay in madaxweynaha uu la ogaa heshiiskaasi sida aad ogtihiin wax kasta intuu sameeyo ama amro ayuu iska fogeynayaa Farmaajo balse waa caddahay in isagu uu diray wasiirka saxiixay heshiiskaasi ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakur warsame sidoo kale waxa uu ku taliyay in xogta heshiiskaasi iyo ceelashii la saxiixay ay xukuumaddu la soo wareegto oo laga qaado raggii isku dayay inay lunsadaan hanti dhowraha guud garyaqaanka guud iyo xukuumadda waxaan ka rabnaa inay caddeeyaan mowqifkooda ay ka taagan yihiin arrintaani ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakur warsame waxa uu sheegay in qorshaha dhinacyada Soomaalida ahi uu ahaa in heshiiskaasi aan la baahin balse shirkaddu ay ku qasbanaatay inay baahiso oo websaytkeeda ku daabacdo inay Soomaaliya heshiis shidaal la gashay 4 maalmood kadib markii la kala saxiixday heshiiskaasi sababta ku kalliftay in shirkaddu ay baahiso heshiiskaani ayuu Cabdiraxmaan ku sheegay in shirkaddu aysan awood u lahayn inay shidaal qoddo balse ay doonayso in shirkadaha waaweyn ee shidaalka baara ay tartan u qabato si shirkadda guuleysato ay uga qaadato xirmooyinka ay u saxiixday Soomaaliya si kastaba ha ahaatee fadeexad ayaa ku dhacday Dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina wasiirka waa uu la ogaay been ayuu isaga fogeynayaa hase ahaatee wasiirka ayaa caddeeyay waxa uu doonayaa lacagahaasi in uu doorasho xooggan ku galo isla markaasina laaluush xooggan uu ku bixiyo ummadda Soomaaliyeed ayaa wacad ku maraysa haddii dhaxalkooda la iibsado in Farmaajo filla Soomaaliya loogu dhacayo dhinaca kale muddo dheer kadib jeneraal Xuud oo soo saaray war saxaafadeed xasaasi ah jeneraal Abuukar Xuud oo dadka reer Baladweyne ugu tacsiyay qaraxii ismiidaaminta ahaa iyo dilalkii ka dhacay magaalada maalmihii lasoo dhaafay ayaa wacad ku maray in halgankii kacdoonka ahaa ay sii wadi doonaan muddo dheer ayuu aamusnaa kadib doorashadii Fahad Yaasin ayuu iminka soo hadlay taa ayaa dad badan waxa ay u fasirteen in laaluushkii uu qaatay la yidhi naga aamus inta Fahad Yaasin laga dooranayo kadib markii la doorto adiga afka soo furo waxa uu sheegay in shacabka reer Baladweyne ay maalmihii lasoo dhaafay wajaheen dilka nabadoonkii ugu weynaa beesha Xawaadle dilka taliyihii saldhigga Baladweyne oo harmaca disha iyo qaraxii ismiidaaminta ahaa ka dhacay bartamaha magaalada kaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 20 qofood isla xisaabtan ayaa jiri doona lagu kala hari maayo wixii ka dhacay Baladweyne haddii iska dil ay ahaan jirtay oo la iska aamusi jiray hadda la sii aamusi maayo kuwii dhibkaasi geystay hadday xal diyaar u yihiin iyo hadday xoog wataanba diyaar ayaanu u nahay inaan wajahno ayuu yiri Xuud war aniga ma xirniya ogaada wadahadal ayaan xamar u imid mowqifkeenii kama tanaasulin wadahadalkaasi markii uu dhammaado ayaa war la iga heli doonaa ayuu yiri jeneraal Abuukar Xuud oo Muqdisho ku sugan sidoo kale odayaal reer Hiiraan ahi oo ayaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka tacsiyayay geeridii dadkii lagu laayay qaraxii ka dhacay magaalada Baladweyne kaas oo qof nafti haliga ahi uu ku beegsaday dad ku sugnaa maqaaxi lagu cunteeyo isla markaasina mararka qaar ay maamulka ku shidaan sidoo kale dad mas-uuliyiin ah ayaa ku dhintay ee ka tirsan gobolka Hiiraan jeneraal Xuud muddo ayuu aamusnaa qaraxa maalinta u dhacay ilaa habeenkii 24 saac kadib ma uusan hadlin laakiin iminka ayuu hadlay Fahad Yaasin ayaa halkaasi lagu doortay isagana soo tagay sida ayuu iminka u soo hadlayaa
فضلا دب أدور كيني هوري اي علن سيدا ميديا حوك حساسية كولانيا اولا سعودي سعيداني او قرح حوكان للابيك سدي اي وراركي اوغو دنبي ايا كصوبح ايا سيدا اوغو بدباري سعيداني ففاينا دارادا ايا وحالاقه هل ايا قسارها كداشي خرح كولانيا اولا سعودي مدح وينها بدلان سعيد عبدالله داني برقان مدي ماان تلقولا ايك تيدولايد كمقالة بوساسو اي حرون تقبل كبري qaraha oo aha miino ayaa waxaa kolonyadaani lala beegsaday xilli ay marayeen afafka hore ee magaalada Boosaaso waxaana qaraha jugtiisa si weyn looga maqlayay qayb ka mid ah magaaladaasi inta la xaqiijiyay waxa qaraxani ku dhintay ugu yaraan laba askari halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo ka mid ah ciidamadii la socday wafdiga Dani sidoo kale ciidamada galbinayay kolonyada madaxweyne Dani ayaa la sheegaya inay rasaas fureen qaraxa kadib balse ma jirto wax khasaare ah oo ka dhashay rasaastaasi سعيدان ايه وفدقيسا ايه سفر دولك ايه وغسو انبا بحي دقمدا عرمو ايه قبل كباري اساقا او مركي هربا كسو بحي مقالدا قردو ايه مامو الكاسي وجيتك سفر كيسا ايه لحيد ايه دورشادا كد عيسا مقالدا بوساسو او اه ديگان دورشادا لباد ايه دولد قبل ايه كبودلان مقالدا بوساسو ايه وحا مالميهي ودن بيه كد عيه فلال لدي كو اه امنيقا كواسي او بادن قرحيو دليه قساري اسو جرى دمشا ايه داوع si kastaba ha ahaatee saciidani ayaa halkaasi ka badbaaday ciidamadiisa ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay waxa uu doonayaa doorashada ka dhacaysa Boosaaso in uu si weyn u maamulo si kastaba ha ahaatee waxaa faragelin xooggan ku haya arrimahaasi dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo dilaaga qosla islamarkaasina Boosaaso qaraxyadii ayaa ku soo badanaya dhinaca kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo fariin culus u diray madaxda maamul goboleedyada dalka dina akal reis al-wazaara Mohamed Hussein Roble oo fariin culus u diray madaxda maamul goboleedyada dalka reis al-wazaara xukuumadda xilgaarsiinta mudane Mohamed Hussein Roble oo ka qayb galay munaasabada lagu soo gabagabeeyay doorashada kuraasta gobolada Waqooyi ayaa fariin u diray madaxda maamul goboleedyada dalka Roble ayaa dowlad goboleedyada dalka ku booriyay inay doorashada xilibaanimada si degdeg ah u soo gabagabeeyaan si waqtiga looga faa'iideysto loona fuliyo heshiiskii Muqdisho sidoo kale wuxuu hambalyo u diray xilibaanada gobolada Waqooyi ee lagu doortay magaalada Muqdisho isaga oo bogaadiyay guddiga Soomaaliland ee qabtay doorashadaasi waxaan ku amaanayaa guddiyada doorashada Soomaaliland si iyo heer federaal hawsha adag ay qabteen iyo in ay doorashada ku soo dhameeyeen ka hor xilligii loo asteeyay oo ah 25-ka bishaani Febraayo ee sanadka 2022-ka ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Roble dhinaca kale qoraal ka soo baxay guddiga SID ee Soomaaliland ayaa lagu sheegay inay sharaf u tahay inay iyagu doorashada bilaabeen haddana ay soo gabagabeeyeen qoraalka ayaa intaasi ku sii daraya waxaa sidoo kale aanu ku guuleysanay xaqiijinta qoondada haweenka ee 130 marka tirada guud ee xildhibaanada laga saaro laba kursi oo gaar u taagan oo aanay suuragal ahayn qoondada haweenka laga gooyo waxaana ugu baaqaynaa guddiyada SID iyo FID in ay dadajiyaan howlaha doorashada dalka oo muhiim u ah hormarka dowlad dhiska iyo xasiloonida siyaasadeed ee amniga jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalkani waa guddigii ugu horreeyey ee dhammaystira doorashada golaha shacabka ka hor 25-ka bisha Febraayo oo lagu ballamay in lagu soo dhameeyo doorashada golaha shacabka federaalka soomaaliya guddiyada kale isjiijiid ayaa ka jira maamul goboleedyada kale isjiijiid ayaa ka jira reer soomaaliland ee ku sugan magaalada muqdisho si nabad ah ayay ku soo dhammaatay arrintooda waana guddigii ugu horreeyey ee soo dhammaystira doorashada gobolada waqooyi waxaana laga warsugayaa maamul goboleedyada kale si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa maamul goboleedyada ugu baaqay in 25-ka bishaani oo ka harsan tahay 4 biri oo qura isla markaasina in ay soo gabagabeeyaan arrintaasi ayaana suuragali karin 7 kursi oo ay shaaciyeen maamulka shabeelle ayaa waxa ay doorashadooda dhacaysaa 26-ka bishaani dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.